xafladani ayaa ahayd mid xisbiga mucaaridka ee wadani uu ku soo dhaweynayo taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ku abtirsada xisbiga mucaaridka ee wadani dhalinyaro cuqaal haween madax dhaqameed iyo weliba qaar ka mid a mujaahidiinta somaliland intay xafladani socotayna ayaa waxaa hadalla kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii xisbiga mucaaridka ee wadani iyo weliba taageerayaashii ku soo biiray xisbigaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa reerkuniyo waxaan u sheegaynaa midaa anagu garoonkii waan usoo diyaar garoonay tartan xoroo xalaala ayaanu haddaanu reer wadaninahay gelaynaa wax kasta oo aad ku dibadaabeynaysaan doorashada somaliland ee labada usbuuc ku harsan tahay ama ammaanka ku khalgelinaysaan ama wax kale ula soo socotaan reer wadani meel kastay joogaan waxa weeye koox siyaasadeed oo si siyaasadeed si abaabulay baanu nahay waddankii dadkii deganaayo dhan ka kooban fikradna waan qabnaa fikrad simbale weeye oo aada u fudud fikraddaasna waxa weeye kooxdii hore is-abaabushay ee waddanka taladiisa qabatay waa la eeday annaguna waxaan doonaynaa bal sida ay wax u sameeyeen si ka duwan inaan u samayno shaynu ku jirnaa qabiil iyo inaynu islayno meesha ma taalo markaa waxaan odhan lahaa reer kulmiye dagaalkanaad wadaan naga joojiya dagaal baad nagu wadaan dhinac walba waad ka dagaalamaysaan heer waxaad gaadheen gurigii madaxweynaha aad shiidaan annagu laakiin idinku dayan mayno goontii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mujaahidiintii ka soo qayb gashay xafladani iyagoona fariin u diray guddoomiyaha hanamusharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga talada dalka somaliland haya ee kulmiye yarada uu sheegay beerta ee uu leeyahay waxaan ahay mujaahid si u halgamay waxaan ahay mujaahid soo dagaalamay waxaan ahay mujaahid xuquuq wadanka ku leh wax alaala wax xuquuqo wadanka uu ku leeyahy ma jirto raggii dowladdiisii aad bare u shaqaynaya ururka ku jiray buu ka mid ahaa wuxuu ka mid ahaa raggii loo soo diray wuxuu ka mid ahaa raggii aadashiinaya ragga mid ahaaye inagu waxaynu ku noolaa geeska afrika geeska afrikana mandaqadan maanta way iska howlo badan tahay marka inaynaan dadka qaswadayaasha kaa geeska afrika inaynaan dalkeenna aynan ku soo maxsuumin oo ay commissionku ay ka soo baxaan mas-uuliyadda ay qaadeen waa xiriirku sar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa